runtii farxad iyo roob maanta inaan goobjo ka nahay barnaamijkan furitaanka in muraabaxa oo ah barnaamij sida hadda halkan ka daawanay sida loo sheekeeyay faa'iido badan u leh bulshada runtiina qofka marka wax looga sheekeeyay markuu wax daawado maskaxdiisu waxa weeye fahamka si guud buu kala qaadanaya hadda in muraabaxa marka halkan u fadhinay markaan filimka daawanay qof kastaa waa ka dhegsan yahay sida in muraabaxa ay u shaqeyso iyo waxay tahay uu fahamsan yahay maanta oo in muraabaxa ilaahay mahadis la soo daahfurayo iyo markaan dib u noqdo dhowr sano ka hor bangiga markii la aasaasayey runtii farqi weyn baa u dhexeeyay meesha aan joognay oo aan ka soo tagnay iyo meesha hadda aan marayno farqi weyn baa u dhexeeyay waxa ogtihiin wixii markaa jiray oo meesha ka shaqeynaya inay xabaalada ahaayeen sistemka bangigu dadkii localka ahaa oo dee halkan u badnaa dadka la macaamilayo fahamka ay ka haysteen bangiga wuxuu ahaa faham runtii istriga ah oo waxay u haysteen waxa ka iskaga dhexyacsanaa xawaaladii iyo bangi sistemku waa iskaga dhexyacsanaa caqabado badan oo tusaale ahaan aan usoo qaadanay nin saaxiibkii hadda ka mid a ganacsatada ugu waaweyn oo salaam banki tiirka kuwaad u ah wuxuu yidhi markaan bangiga imaado anoonrtaka waxaan aqsan wuxuu waxaan aqsan yahay waxyaabaha laga rabaa waxay ahaayeen mar walbaba inuu maro brosijkii bangi loogu talagalay hadday tahay saxiix hadday tahay superfice hadday tahay siidayn hadday kidaa kidaa ninkii markaa wuxuu waadma waxaan ogaaday hantidaydu inay gacan aamina ku jirto waxaa la ilaalinayo oo la meekhaabinayo oo la kontaroolayo oo saxiixa la fiirinayo inay tahay lacagtaydii oo gacan aamina ku jirtaa markii dammaantay waxaad arkaysaa marka dhowr sano kadib markaan dib u noqono iyo maantay oo electronic ama darmaysan baan iska dhahnay qofka isagoo gurigiis jooga uu ku dalbanayo muraabaxo sidii hadda halkan alkheyrlaasiiyo maxamed saalax filimka inoo soo jeedinayey oo aada iyo aada loo soo koobay barnaamijka o dhan ba halkaa isku kooban yahay wax kale uma baahnid hadda gabadha halkan xiriirayaha sida sheegaysay keliya waa inaad la soo degtid abkaaga kadibna brosijariskii talaabooyinkii geligeligeli lahaa inaad raacid wooyo wax kale uma baahnid muhiimadda intaas waaye inta ka dambaysay marka bangiga markii la aasaasay inta ka dambaysayba mar walbaba bangigu wuxuu soo bandhigayay adeega macaamiisha u baahan tahay oo markaas ay yacni ay u baahan yihin waxaa ka mid a adeegyadaas adeega kaftoon adeega kaftoon waa adeeg bangiga kula socda wey gurigaaga kula jooga xafiiskaaga kula jooga xilliyada aysan shaqadu jirin aad kaga maarmaysid inaad bangiga tegtidoo halkaas aad ka maamulanaysid waxaa ka mid a e-deposit saasoo kale loogu soo bandhig loogu sameeyey loo soo furay waxaa ka mid ah e-bank qofku meel walba uu joogo uu la soconayo dhaqdhaqaaqiisa bangiga iyo istatementyadiisa iyo xarakaadkiisuna la soconayo bangiyada marka mar walbaba waxay ahayd baahi loo arkayey inay muhiim tahay in adeegan lasoo bandhigayo mar walbaba lagu soo diro maxaa u baahan yahay waxaan laga arkayaa oo laga dareemayaaba waxaan wax iska imaanaya cir ka imaanaya maahane baahida customer-ka aan la macaamilayno bay waxay ka imaanaysaa baahidan ma u baahan yahay customer-ka ha waa u baahan caqabadaana jirdhe halkan saahan loo xaday caqabadaana jirdhe saahan loo xaday waxaa ka mid a adeegyadaas adeegyadaas waxaa ka mid ah ee lcga lgaa ka mid ah waxaa ka mid a mastercardkii baa ka mid ah runtii salaam banki waxaan odhan karnaa waa banki portable a weeye oo kula socdo gacantaa ku wadatid meel allaaliyo meeshaa joogtidna kula shaqeynaya ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa xaflad xafladahakan ka duwan inaan isugu imaan doono haddii alla idmo oo ay ka mid yihiin sida hadda dhaweeye iyo salaam banki ay uga wada shaqeynayaan in muraabaxada aan uga wada shaqeyn doono xoolaha nool ka faa'iidaysigooda aan uga wada shaqeyn doono beeraha aan uga wada shaqeyn doono xabkaha waxaan rabnaa marka in kasta oo maskaxdayada iyo tabarteeda aan tuujin karno salaam banki inuu uga faa'iideeyo bulshada uga faa'iideeyo waxaa intaa dheer social responsibility-ga dheer oo salaam banki waxay diyaar u tahay mar walbaba meel allaali meeshay ka jirto baahi bulshadeed inay ka qayb qaadato sida caafimaadka waxbarashada nadaafadda amniga midda ugu weynaa waxa weeye aan ku magiciisa garayn aan dowarka saarayna waxay tahay kambaniyada kanale ku dadaan in dowladda lagala shaqeeyo amniga mar kasta lagala shaqeeyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.